wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu yeesho amaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray maxay tahay iyo ahmiyadda ay ku leedahay diinteena islaamku maxay tahay akhlaaqda wanaagsan waa midda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu yidhi nabigeenna isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam nuun walqalam nuun walqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun wainna laka la ajran gayra mamnuun wainnaka lacalaa khuluqin cadiim ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku soo dhaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay wainnaka lacalaa khuluqin cadiim nebi maxamedow waxa aad ku sugan tahay akhlaaq weynin badan oo aada u weyn baad ku sugan tahay ayuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waana akhlaaqda ilaahay uu ku ammaanay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay uu yidhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nebi maxamedow raxmad ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu jilicsanaatay dadka mu'miniinta ah iyo addoommada ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala haddii aad ahaa lahayd mid qallafsan oo qalbigiisu uu adag yahay waa kaa kala ordi lahaayeen amaba dhinacyadaada waa ka wada tegi lahaayeen dadka oo dhan buu ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan waa midda ilaahay uu faray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam rasuulka gadaashiisna annaga oo dhan ilaahay uu na faray subxaanahu wa tacaala rasuulka ilaahay uu yidhi wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waakhfid janaaxaka lilmu'miniin raaric nebi maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo u dhimri oo tawaaduc usuubi garabkaaga ama dhinacaaga u jilci qolooyinka mu'miniinta ah kuwa rumeeyey ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoommada mu'miniinta ah akhlaaqda wanaagsan waa midda ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu ku ammaanay annagana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay isagoo rasuulkeenna tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu yidhi maaragtay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim ilaahay yidhi subxaanahu